shan boqol oo milyan buu nagu leeyahay World Bank 330 milyan nagu leeyahay IMF 130 ba African Development Bank nagu leeyahay ya marka lacagaha in la habeeyo ayaa loo baahan yahay oo la iska salimaayay inay meel ka yimaadaan weeyaan ya oo accountskii lahaa bank aanay waxba ku dhicin taasina iyadana waa talabaad weey ta saddexaad ee important waxa weeye adigu wixii loogu diray inaad qabatay wixii loogu diray oo kani ka mid yahay inaad qabatay weeyaan tiro waa qabanaya haddaanad qaban horta cid kale isku maraysa ma jirto haddaanad qaban marka waxaas kala dhan waxay dhacayaan marka taada qabato marka maanta meesha taaganahay iyo sanad horteed meesha taagnahay shaqo isku male maanta waa kaas golahan taaganahay dabkii baan kulaalaynaa agtiisa taaganahay inta laga cafiyo now mudan yaaliya marweyn deynta cafinteeda maaha waxaan ku soconaa kaliya waxaan ku soconaa faa'iidada dadka Soomaaliyeed oo imanaysa ayaan ku soconaa laba arrimood baan doonayaa inaan ka warramo horta ay waxba faraha kuma haysano marka waxaan maanta idhaahdaa waa sidaan u malaynayno dadka aan ka maqalay ya iyo sida wanaagsan ee doonayaan sameeyno haddii suuro gali weydo macnaheedu maaha been baan sheegaynaa maaha waa isku heshiisnahay in sidaa la yeelo laakiin haddana future-ka ma wada garan kartid ya waa dad fikrada la isku keenay oo qolo dad fara badanna waa involved weyn now laba arrimood baa meesha oo dalka in la dhiso ayaan doonayaa dalka la dhiso lacag badan in dalka soo gasho oo dadku shaqo helaan shaqada dawladda un maahe waa private sector ka weeye shaqada halkii taala haddii meel walba wada laga dilaayo haddii biyo xidhnada la sameeyo haddii la sameeyo irrigation systems haddii la sameeyo haddii education iskuulada la dhiso waxaasoo dhan shaqo ay abuuraya taasaan doonaynaa in la sameeyo laba arrimood haddaba mid waxa weeye wax national issue ah midna wax region-ka aan la wadaagno wey labada windows baa la dhahdaa waa daaqado lacag yaalaan daaqadana waxba yaal daaqadana waxba yaal now daaqada local-ka ah ee inagu aan iska leenahay waxa weeyaan beerahan aan xidhaynaa noo sameeya irrigation noo sameeya waa national weeyaan wadada Muqdisho ka baxday Jowhar tataan sameeynaa waa national weeyaan laakiin wadada Muqdisho ka baxdaan aad soo gaarsiinaya waa regional issue laba mashruuc baa markaa wadnaa iska rab socda mashruuca regional Horn of Africa regional development mashruuca ah ee shanta wadan ku bahoobeen waa Kenya Soomaaliya Ethiopia Djibouti Eritrea ay ku bahoobeen 15 bilyan weeyaan mashruucaas 15 bilyan weeyaan mashruucaas hadda iyaan ka shaqeey horena waan uga shaqeeyay sidoo kale 15 bilyan wax half ku dhow wadankeena ku baxaysa laana wadankeena waana burbursan yahay wax badan oo intay kuwa soo wadaan oo dhan wadadii la ilaahay halka laga qaaday hilaayeen halgeey oo reeriyo watoodii way soo wadaan oo way dhameeyay inaga waxaynu waa wada qabiyo weey lacagta intooda badan ee marka waxa u baxaysa way wadada Muqdisho ka baxda Tagarowa ka baxda meelaha ka baxda adduunka kala galaysa badeena intay ka yimaadaan meelaha kala galaya doonayaan wax geeyo ya lacagaha intooda badan 15 bilyan taas ay ku baxayaan 15 bilyan oo 5 sanadood weeyaan marka shalay markaan shireenay wasiiradii gobolada ka yimid dhanba joogay mashruuca waxa wada World Bank African Development Bank EU ya wada waxana weeyaan madaxweynaheena iyo madaxda kale hore isku raacay ma garanaysa arintaas now mashruuca isaga maalintii dhawey waxa la ballan qaaday World Bank nagu yiri 2 bilyan baan haynaa African Development Bank intaan ku dhow baan haynaa buu yiri ya EU lacagi studies-ka lagu sameeyay inaga waxaynu diyaar ma aha maanta hadii xad hadii laga cafiyo mashruuc dhammaystiran oo aan noo leenahay waa kana finance gareeya ma jiro waa in imika gunta soo xadna way ya oo lacag intaan helo dabeetana studies-ki la galaa feasibility-ga la galaa mashruuca cost-kiisa la helaa concept notes iyo arrimo la diyaariyaa we are asking marka sectors-ka productive-ki inay waxa soo sameeyaan through the Ministry of Planning iyadoo planning-keena lagu xidhay marka kaasi waa ka weeyeen mashruuca weyn ee socda oo insha Allah taala gudoomiye qayb weyn ka qaadan doono ya ayo mashruucaasi mashaariicda kale localka waxa weeye
baananku waxay leeyihiin soft windows la yidhaahdo soft windows kaasi World Bank maalintii dhaweed waxa uu yidhi ilaa 300 milyan 300 milyan 400 milyan sanadkii waa helaysaa لأنه waxay ku xiran yihiin dhibaatada ku haysta intay leegtahay waxba la calculate garanayaa GDP-ga uu ku jiro dhibaatada ku haysta intay leegtahay wadanku intuu leeyahay income-kaagu intuu leeyahay dakhligaagu waxa soo dhan isku gareeyay ayaa wuxuu ku sareeyaa amount marka haddii deynta la naga cafiyo waxaan filaynaa eegada waxaan filaynaa wax kiishi ku jiro soo saaraya maaha waxay u eg tahay oo filaynaa waxa weeye in 300-400 milyan sanadkii dalka la soo geliyo oo mashaariic ku baxaan dhismaha marka waxaanu hanqal taageen waxaanu dhan u wadnaa deynta la naga cafiyo ma imika deynta ma bixine imika deynta laakiin albaab weyn oo future-keena ku qufulan weeyaan hor yaalla dhinacayna iskaga durkina weeyaan meesha ka bixi karo midka labaad aan rabnaa waxa weeye arrinta deyn cafisku waxay na bartay discipline nidaam bay na bartay nidaamka haddaad soo mari weydo dadka lama falgeli kartid baa iyala dhiibi ilaa weligeen baa waxaa la Soomaalida laguma kalsoonaan karayo laguma kalsoonaan karayo waxba looma dhiibi karayo waxay saxaan warqadda ka value-goodu warqadda ma value-goodu ba boqol jeer la yiri dhulkana ku qoran tuugta ugu waaweyn weeyaan baa la yiri boqol iyo 480 wadan oo la reed gareeyay ba isagoo bal leeyahay Soomaalida waa the most corrupt war waxaan halkan corrupt ku nahay noo sheega waa perception weeyaan more than anything else perception dadka maskaxdooda galay way adduunka maskaxdooda galay qolada waxa samaysa anigu warqad baan u qoray waxaan ku nimayo dhageysta arday aanad imtixaan siin oo aanad la fadhiisan oo aanad course siin oo aanad miyaad adu iska reed garay kartaa marna aragto horta halkan ma timi marna arag mala awal xageed course ka qaatay maxay tahay in zero ka maanta marka waxay tahay waxa weeye nimankan reed garanaya inay halka yimaadaan nala hadlaan nala sheekaystaan systemka iyaga eegaan internetka iyaga eegaan website-ka iyaga eegaan buugaagteeda eegaan budgetka iyaga eegaan dabeetana wax ka soo saaraan hadda kadib ma aqbalayno nin meel heblaayay joogo oo yiraahdo Soomaalida waa corrupt maskaxad maxkamadan geynina wallahi billahi waa corrupt halkeed na tusma corrupt buuxiya marka runtii nidaamka discipline-ka uu baray nidaamkan kale ina geliyay discipline uu baray waxa kamida waa dhigaysa dakhligaaga kordhi adeer because waxa la yaqaan GDP-ga la yaqaan wadankaaga intuu leeyahay la yaqaan hatta dad lacag waxa ay soo gashay la yaqaan economy-ga la yaqaan cashuurtaad qaadaysaa kuma fila nisaxday baa tahay baa la oranay halka gaarsi sanad walba bilowgiisa waxaan ku heshiinaa sanadka dambe dakhliga lagu gaaray yaa ku heshiinaa sanad walbana intay noo qabtaan ka badan waxa la leeyahay nimayo dhageysta wax aanad haysan ha soo iibsan ha soo amaahanin haddaad ka soo iibsanayso lacagtaada geli haddaanad haysan ha amaahan waa discipline haddaad ka soo iibsanayso dad fara badan tartansiyo ka kuugu jaban soo qaado ha ka soo qaadan in adeerka ayaa leeyahay ha ka soo qaadan nidaamka procurement systemka marbali ka haddaad soo iibsanayso waa nidaam qofka lacagta siinayso ogo oo taabo arag bari qofka mushaara siinayso ma jooga horta meesha who is he muxuu ku qabtay ma shaqeeyaa horta mise waa shaqadiisii buu taxi ka wada halkan mushaara ka qaata yaa leeyahay askartaada number ma leedahay numberka iyo magac iyo fartu ma isku mid ma yihiin mise waa kala wada gooni number kaliya boqol sita mi jiraan mise waa qof kaliya number iyo ishiisa isku mid ah yani waxyaalo fara badan oo nidaam dawladeed aan ka baranay xanuunkeeda baa iska laato duluqbay iskaga bartay baan nahay duluqbay waan iskaga baranay oo everything goes yaan baranay maanta laakiin discipline-ka noocaas oo kala ayayna bartay xaqiiqadu markaa maxay tahay gudoomiye maanta waxay tahay waxa weeye meel alla meesha fragility lagaga hadlayo in Soomaaliya la soo casuumo wallahi saasay noqotay meel alla meesha wadanka fragility laga 5 malaad 6 meelood baan ka soo hadlay waasha sidee arrintan ku xalishay ciidankiina sidoo tirin karteen arrinta in dadka oo dhan account loo furo sidaad ku warday in dawladda meel walba lacagta laga bixiyo oo idinku lacagtii la soo wareegtaan ayaa la leeyahay maarka
waxyaalaha layna bare waxaa ka mid ah lacagaha waxa ururiya dawladdu ay u egmatay waa wasaaradda maaliyadda iyo systemka single account cid waliba service ma bixin karto lacagtana ma qaadan karto meel in la iskugu ururiyo ayaa loo baahay maanta waa wasaaradda maaliyadda kaliya intaan anigu ogahay meel yar waa laga yaabaa weli wax sii jiraan laakiin wasaaradda maaliyadda inay lacagahoo dhan soo ururiso oo single account-ka nation-ku leeyahay la wada leeyahay lagu soo shubo ayaan ku guulaysan waxyaalo fara badan oo discipline-ku ugu badan yahay ayaa arrintan ka baranay